jacaylkii uu jiibay badanaa horta jacaylkan wuxuu ku saabsan yahay inaan gurigii wuxuu degan yahay edidiis guri edidiis uu joogaa waxbarasho uu joogaa marka waxbarashada magala waa ogtahay inaan guri joogo ama wiil af soomaaliga marku guri islaameed joogo wax walba ku suurto noqonayso waxa noqon karto in dhanka gabadha inuu waalidka meesha degan gabdheheeda inuu xiriir dhex maraan mase ininka waxa isu dhexaan marka wiilka waxa waaye guri edidiis uu joogaa waa edidiis aabihiis iska aabihiis la dhalada waay maahan isaga aabihiis islaantu qabo maahan islaantu qabo maahan waa tii aabihiis la dhalada waay edideeda ahayd waay marka gurigii joogaa waxbarasho uu joogo marka asaga baadiyuu ka imaado waa dadka reer gobolka ka imaado magaalada soo imaado waay marka gabadhi wiilka wax waayo waxbarasho uu watay muddu watay gurigiina muddu ku noolaa kadib gabarta oo dhashay islaanta edidiise aa xiriir dhex mareen gabadhii xiriir dhex mareen xiriirkun ku dhex mareen kadib wiili xiriirku xiriir labadooda bisa og marka wada isku kulmayaan wada sheekaysanayaan xaafada kulmaan waxay ku kulmaan banaanka oo iyo xaafadaha gadheeriga oo in hotel isku imaado imeel kulmaan marka dad qaarkood waxaa jirta horta xiriirada qaarkood laba mid waa horta xiriirada jacaylka inuu inaa si qofkaanu xiriirka dhab kaa yahay waxa waaye marka lagagalo ku taabanaa marka laga hadlaya gabadha waaya oo google dhex maraan kuwa qaarkood waxa waaye markii intaa la gaarin iyo waxay istataawasho bilaabaan marka gabadhii muddo markay socodeen waa ogtahay wiil iyo gabar haddii qol isku tageen shaydaan dhex yaal ya marka wax dhex maray arrinaa dhex martay galmee ama galmaa ku soo qaad arrimaa dhex haddii gudubaa dhex maray ama kaamaa dhex maray gabadhii marka uur ma qaadin horta taasi ka warrasan laakiin waxa waaye muddo markii ha gabarnimadii meesha kabaas muddo markii arrintaas uu qarinaysay iyo kadib waxa waaye mid ka mid a eedadeed ama hooyadeed ayaa waxa waaye nin u imaaday nina u imaaday ninkaasaa u imaana horta hooyadeed waa ninkaas wiilka ninkaasna waxay isku yaqaanaan ayada hooyadeedas yaqaanaan sifa isku yaqaanaan hooyadeedna waa meel ganacsi ku shaqaysataa sidaas isugu yaqaanaa marka wuu soo toontay gabadha gabadh aada u baahanahay adiga gabadha waxa lahad waa diyaar waa ku bixinaa aabihii loo sheegay aabihii waa diyaar waaye gabadha maadaama soo doonto inaan la yaqaano oo daa islaanteedu la shaqaysto isa yaqaanaan waa diyaar waaye wixii loo ogol yahay oo wixii laga bixi jiray gabar aa laga soo bixiyey gabadhii markii loo sheegay waaga ku baryay sababta inaan xiriir leeyihiin oo gabarnimadeedan qaatay saas mali lahay gabadhii marka labadooda wiilkii asaga wiilka iyo gabadhii a wada sheekaysteen arrinta ka sheekaysteen wiilka wuxuu dhahay kormee ku taabta dha waa ingarow kormee ku taabta saas minka dhahda ayadana waxay samaysa garlaada iyadoo muddo la joogo waxay dalbatay waalidkeeda ka dalbatay in micnaha muddo la siiyo arrinta kasoo fikirto ala kulli xaal waa muddo mala joogay arrintii waa diyaar oo ogolahay laakiin ninkii lagu dar dhaxaa as aragno waxaan rabnaa inaan wax wadahadal dhin dhex marno ya arrintiiya marka arrintii guri waxa galay qol isla galay marka ninka mka imaaday muddo kadib ninkii yaa imaaday ayadii ninkii qol isla galeen markay qol isla galeen wiilkii xiriir ka dhexeeyey oo abtigeeda lale gabarnimo qaadan asagana hinaasa sii qaaday asagana jecel galay ila wuxuu dareemaa haddii labadan qol isla galeen in wax dhex maraanida kasoo dhacday qolkii ku jiraan dalq dhah qol ma dhex galeen labada isla fadhiyaan laba kursila ku fadhiyaan mugusku dhow waxda laba kurs oo kale dheer aa dheer waay oo waxoogaa iska jira waay mugu soo dhex galay gabadha waa dhahday maxaa ku dhacay maxaa kuu dhacay alaa ku xusu qaraa weys taas ma jirta jecelkeeni intay ku ilowda udhahay jecelkeeni intay ku ilowda ayaa soo booday jecelkii aad ingartay ma haddii isu hadlaysaa oo ingartee ya inankii oo ninkii arrinta gabadha la siiyi rabana meeshuu fadhiyaa hadalku maqlay mugu hadalka maqlay wuxuu dhahay anaa cadub noqona miyaa dhah
عادي وجعل بعدين نقطة لودي إنه مش الحفريدين عادي وجعل بعدين نقطة وأنا هون كده حبحاول كده برا وصبحي كلامك وصبحي وعودة كورة أبيض وقولي مقص جوجا مو بحم عندي دولة وداعي مقولة وداعي وهو عاي سرنا السواعي أنا شقجت كده ده يقول ما تقولي ساعة كده وهي ما تي ما كي ما تي عندي الله شيء جعل كاسي دم يا مسوا حواي والسوق خبصة ذي كده بارنتي على الحجلا هل هو قاعد إنه قاري يويل كا الحير الحيين ويل حد عارن أحمرتي كورد على السوق جوري الله وعلى السوق جوري مش نيجي يلا مش كبح هو إذا قرر ما دل الله أحمر الله نم قيلة نن إنه عبرة واحد بس لعذورة واحد صبورة واحد صبورة إلى عدد عمبا مرجع عم بمك سوق هذا تصلق ولا عم عيرين عم بيصير سمينا صح ياه وارجع مرجع بشيء اللي صار أحمره ودنا يستنيك مرجع لكن لو ده أنا ممكن سكوت دري هذا ممكن سكوت دري لو بمك سوق هذا وسفرين لو بمك سوق هذا وسفرين وسببته أول بمك سكوت دري حرين ده نجعل كهذا بنجعل ما ينتنزه واحد صح هذا هو سوق هذا لو بمك سوق هذا وإحنا ممكن هل وسوق العين وين ما هو بسوق الجيران وسوق الجيران هذا مسكوت العين هذا اللي نقوله يا الناس قطنت الناس قدر على الرؤية هذا اللي بيقول الناس وقاعد أمريكا لواضية هذا اللي نقوله متى كده بقى نقوله يا الناس قطنتي ويقول الناس هنا زي قولك قاعد نقوله هذا ما هالين على الناس قدر يا دارن دارن وعلى سوق قوري هذا اللي متى كده بدر وسفرين يا مركز شيء كذا حواي جاي وجيه بدنا وجدك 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 حرام انت سوجيت وين قال خلاص الى حرام كبير ها كبير واتا ان شيكوينك كلا مركاسي ان حكمدها اه ما ديري غرينت دليرهدا اه ما حد نوغ شي كرتا بلاسر اريد اسوكبس حكمده هورتا وحكمده ان قالينك وحا لو قرا اي واحد لو مدلو وحا اركسا ان اردي وح برنايو او اسكول ديخ جوغو ان قال وحوش وح وح إسلال وسمجو أردي بدن وحارك الساعة وسكول كل حد جوا فصل كل حد جوا وح مع العيال يعني سكول العيال سكول بدن وعلى كبر هيا فصل بدن وح برشة عاركود وكهران مرق وحوي قال لي وح لقو برتا وح لقو مدلو وجيت وحوي إنه معنا وح برشة وح برشة السكول ما هذي لقال مش السكول ما عن كرو تاسك على كمية إرجاز